qurniyaha horta shakuuro laba nin oo dhaawac waa noo yaalla, midna lugaara ka jabay, bidixdii midigta ka kala jabeen. Gabadhii mindhicir shururqow ku dhacay oo waa maqashay tolka iyadana ahayd oo reebari bidix ahayd. Marka nin yahow gabadh reebari bidix yaa waxay ka tahay waa taqaanaa, reebii biib bay ka tahay, waa isku cid baanu nahay. Marka arinta shakuuro, aniga laftigayga arin baan waday, ninkii shaqshaq ahaa gabadhiibuu furahayaabaa layidhi, shuusha u baxahayd, wuxuu ku furahayaana naa kale uu guursadaa layidhi, niyow arintaana in la galaal rabaa. Salaamaya ragga meesha isugu yimid oo dhan, shaatiga ii dhiib weliba si gaaran u salaamahayaa. Arrimo wuxuu soo bandhigay qodobo ad adag oo loo baahnaa tolka dhexdiisa. Aniga shakuur ahaan bal isuga bal. Halow, shuuta shaacuure waa kugu soo celinayaa, rag baan la fadhiyaay. Marka niyow arintaan bal isuga. Halow, shuuta waa kugu soo celinayaa, rag baan la fadhiyaay. Marka niyow arintaan aan hadda ka hadlaysaan oo gabadha mindhicir shururqowga weliba si gaara u maqlay, bal isuga wax yar. Halow, shuuto waa kugu soo celinayaa in aaday, rag baan dhex fadhiyaa, isug wax yar. Marka arintan iyada ah oo hadda ah ka hadlaysaan, hortare rag qurmuun oo dhan baa ii soo bandhigay, shaatiga ii dhiibo waadna mahadsan, isug inaadeero. Halow, shuuto hadda haddaad isoo wacdo waa kugu soo celinayaa in aaday, rag baan dhex fadhiyaay. Niyow, xasuuskiina dhibkaa ma ku qabtaan, dhibaatadaana ay haysato taleefoonkii baa second noqonahaye. Yaadeero qoodha iyo xerada waxa kanu naag mahay, maxay taha hadde tolkii shirkiisii bay 15 jeer kaasoo wacaysaa adigoon 5 erey oranay, maxay tahay naagta tanu? Inaadeerow macaano hadde halla kala xishoodo, annagu danaheenni iyo caruuraheenni iyo guryaheenni baan ka soo tagno, tolka shirkiisaanu u fadhinaaye, maxaa qaldan? War abooyow yaa baa ka dhacay? Inaadeerow intaad nala hadlayso kolla joojin maysay, maa balow gelis naga geli balow, waxa kan maxay tahay? Dad xanuunsan baanu ka hadlaynaa luga ka jajabo mindhici shuruurqow ku dhacay, 99 jeer bay ku soo wacaysaa qoor iyo xero. Ilma adeerayaalo iga raalli ahaada, saasaan dhibaatadaasaan qabaa, waa iyadii wax yar baan la hadlayaa oo idin soo noqonayaa. Halow, shuuto hadda maxaa dhacayna adeere, raggi baad igu ceebayso hadde, raggiyoo dhan baa igu qayliyay, shuutoy waa ii ceebaynaysaa ina adeere macaane iga daa wicitaanka kan faraha badan leh, maxaa qaldan shuutoy hadde? Waxba kuma soo wacin, caruurta waxay igu wareerisay aabo wac shakuur yaa gabadhii yarayd baa waxay tiri wac saasaan kugu xiisnaa markaa maqantaa shakuurow yaa mala socotaa shakuur hahey shakuur waa shakuurow ma shirka mara keliya mise naag baa ku jirta shirka shakuuro? Ha waa raggii igu salaan, hadal ma igu dhiibi kartaa shakuuro ragga? Waa salaamilaa iga raalli ahaada. Caruurta xaafadda emergency ka jira, cunug yar baa jirana, haye sheekada noo wada. Hadda waxaan ka hadlahayay waa islaantaas ugu daran oo mindhicir shururqowgu ku dhacay iyo cunugan yaroo laleeyahay, waa hadduu 20-kii galayo isaguna lugta bidixda baftiri, iyo weliba waxa ugu daran odagan lugta midigta ah oga jabay barafka Minnesota. Intaasa ugu daran hadda qaaraanka ugu weyn oo noo yaalba waa dadkaasoo cidi uma maqno, ceelna uma qodno, waa reebari bidix keliya waxay sugahayaan, ma garata? Yaa, waa kaasaa. Anugu haddadan waxaan waday keliya halkaas qof, haddee inta kalaad ku daraysa shakuur waa isla annagii. Dhowr jeero horan oo kuu sheego, guddoomiyihii ciddaa taha ha lagaa arko guddoomiyanimadaada, waa in gabdhahan iyo wiilashan iyo dadkan loo dadaalaa. Dad waxaa jira haddana macaluulu dilooto waddankii jooga oo la rabo in waxbarasho loo dira caruurahooda si ay uga baxaan caqabadda dhinaca baahida oo ka jirta macnaha dhulkeenii. Wakaasaa reebari bidix haddaanu nahay, waa inaan tookada tan boqol iska gurna. Beri bidix reer boqolaal waa in naloo bixiyaa, $100 bixiya dheh,
dhalinyartan hilibka ka shaqeysa taleefanadooda baanu kuu soo guraynaa mid mid waa inaa u wacdaa guddoomiyaha qabaa'ilka beri bidix baa tahay allah maasha allah intaa sheegteen buu ku saxantii isugu waxyar halow shuuto haysoo wicin biliis waa ku baryayaay rag baan dhex fadhiyaay marka ilmo adeerayaalow arrinta tan waanu kasoo horta waa mahadsantihiin sidaad ii doorateen arrintaana aad iyo aad baan uga soo fakarayaa waa inaa taleefanada dhalinyaradaas aa sheegaysaan lasoo aruuriyaa niyo dhalinyaro kale waxaa jirta sanadkii hore hindiya aan geenay oo tolka oo ree beri bidix isug wax yar halow shuuto haami cunuga yar baa qoslay muxuu yidhi aabe haye waayahay haye inaadeer naagtan waay dhibta tan waay dhibta shir waa ka keli waay xataa waa ka kaajshilaay alla maxaa igu daray naagtan waaba obsession casriyeysan ka war ilma adeerayaalow raalli ahaada hadda maxaan sameeyaa waa naag fiican waa i jeceshaha hadda raalli ahaada haddeekanraa nimyo kicina war ha tegine war ilaah idinku dhaashay ha iga tegine war niyo arrintaan dhammayn.